السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم معنا وناكسن وامين كله يمر كله برنامج كيني حيسها يمحب هذا حبار سنة وبرنامج كي هلا بور كير قلي برنامج كتدبا دول بوحن كسر مرتقى هذا هلا بورو أبو أنك الدوان ما أنت وحاي مرتيا محيدين كسر دو ولا البرنامج كه هلا بور كير قلي واندو هاي ولا وتعي هدي أنا جود قلنا برنامج كينا هلا بور كير قلي أن أنت هنا نقول قلنا برنامج كأنه سؤال بنشعلان هاي نكويديو تاريخنا الله تكاجا حقيقة كل رتي حقيقة وحكم برتي بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد إبراهيم وكل شيء مقالة قبلي أنا أقول احتياج أيام كتجي مقالة قبلي وحن تجي ذلك جوتي هل كاسان كبرتي لغة عربية إلا أيو سكندري سكول سكندري ما كحيد بانك بحاي أنت هذا بدينا وحنا ها قف شقاء يو ودحيا ما تقعنا محوها een kulba dabo faahna wax shaqo ama fadhi een marka kadib waxaan suugaanta ee waa tahay maxaa kugu dhaliyay baan soo oran karnaa maadaama ay Soomaalidu saddex uun qaybiyeen suugaanta hawlkeenta iyo hibe ee babixiyo iyo maxaan ku dhahdayay een hidaraac adigoo leey mid un bay noqon kartaa ee teeban oran karnaa way tahay miyidiin maanta wallahi hoota kulli een waa saddexdaan uun sida la sheego een marka een dadkayaguna way tan jeen aniga suugaanta oo awoogay een gabayaab u aha een abtiyaashii qaakood een ayidi marka xagaana waa la oran kara laakiin kulli hawlun baa kulli keenso wixii ugu hooyay een ka hadlay caashaq buu aha hayay goon gartay waa tahay hadii aan si guday galna barnaamijkeena maan sida ugu horeysa aan jeclaan lahayn inaan la wadaagno bulshooyintiina daawanaysa waxay noqonaysaa sidatan boksimo boksimo kulay nambar baa la boksinaya maasadaas sida la tahay bal markaa adna aan la wadaagno bulshooyinka say noqon doonto gabayga boksimaad baa la yiraa een lix qodob oo bulshada muhiim ah ay ku hadlaya marka ugu horeysa tacliinta ku boohinaya qabyaalada ayuu uga digaya een waxa kale oo ka heebaya ama uga digaya khilaafka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay dhamaa caajiska een ugu dambeyntana gafka marka wuxuu ku bilaabmay adduunyadan balaashiyo cilmi loo bidbidhiyay higsi baaxad weyn iyo dadaal bootan weeyaane ninka baajay talada ee dhaqaaq beelka kaba gooyay baqad inuu helaa waa sacabtima ka buuxaane inuu dadaalku bilad yahay iyo dawa bogsiimeedka bulsho yahay ila gaaw adaan ku bandhigayay adduunyadan bahbah iyo qabiil waa barkumataale midnimo boqol jirtiya sinaan beela nabadooba bulshadoo midowda dad yow lagu badhaadhaay ninka booqday kala geyn ma buubi ma xambaaray inay qoladu baas tahay iyo baadi iyo liidmo bulsho yahay ila gaba adaan ku bandhigayay adduunyadan bakhayl waa ninkii baylaha ka huleele fikir la isku biishaa ilayn bixiyo midho weyne gacmo la isku beegaa kolay booba hiil dheere bogog wada jeha ku bixi hiiyo beeraade hambaaraan degay guulbookay bogashadeediiye xaajad umakay bowda iyo baasha culus gaadho bakhti iyo nin liidani markaa buulka ka cahowya inuu khilaafku buus yahay iyo bocoka aan quudin bulsho yahay ila gaw adaan ku bandhigayay adduunyadan raaxa looma beenin badi ahaanteede nin waliba wuxuu beegsadaa loo bujinayaaye ninka baashihii dhigay iyo buugga lagu taamo inuu isboqaawaa ku ceeb waana kala boode inuu caajisbaxa yahay iyo boqonta jebideeda bulsho yahay ila gaw adaan ku bandhigayay adduunyadan baaakii dayacay geela loo baacshay ee bucurkii hungeyn jiray ciyaal lagu balweynaayo basanbaaskeeda hemacay waana bugiyo aalaaye kolkay baladu yeedhay hilmaan bootin ka lahaane inuu dhamma uu boog yahay iyo bacadka lagu hoogo bulsho yahay ila gaw adaan ku bandhigayaaye adduunyadan basaas iyo shaxaad balwado weeyaane gacantood budaysaa ku badin baahi idilkeede kolkay boqol hungowday ka hadhi beese ii dhiibe inay kartidu baan tahay iyo biilka lagu faano bulsho yahay ila gaw adaan ku bandhigayaaye adduunyadan beelihii ishabay laga boqoolaayo adduunyada laba isbixisiya baadka ka hayaantay ee badmadkii dawayn jihay bohol lagu xabaalaayo ee amnigani bay hoofay ka tagay biyaha taxadkeeda baxsanaheedii ma dhiman mana baajin taladeedee bulsho midowday baa loo wadaa baaba iyo layna inay nabaddu bilic tahay ninkii baabshay baa garanay bulsho yahay ila gaw adaan ku bandhigayaay adduunyadan bilaash looma dhigin iyo sheeke baleley salkeeduna buubuma noqon iyo baadil keligaaye bilcamahan hagoodii la dilay ee boorka lagu aasay hooyadan baboota ogsatay qalbiga qalbigu booyin ka ahaaday maatadan baaskiiyo shilkuhu beelka kala gooyay hooygana haldookii ka baxay baaydu soo gaadhay agoomahan bayada kaashadee buulka ka cahaabay godobtoodii ma baqin mana baadin abidkoodee kolkay soo bildhaantay dambiile
بوعا كلا جويني نفسي لقمة بغداد دي بالله بكنا ياي إنه قف قبل بلي هاي يبي يوي لقيه بشي هاي لقاو هذا كوبان تجاي ياي وقتها هدي أنا تكلم مع دو ما سد عاد كي ياد كوم معك بدن له ما شاء الله بان كلنا هني يدمن من بلش من تكو داوني سبعة إلى كوبرك يعود كي معن وقتها أنت أنا سوق قبل ما سد الله بعد هل سؤال بنش علان هاي نكوي دي ما تمحي دينه أبوان ذا ويفر بذيهن ويترب بذيهن متعش هاي أبوان تعش هاي نذ هالكيس قعدوا أما سبعة دافتو وحويه يعني كل يبا أبوان ذا قفل يبا معلم بولي هاي أو كده يدو أنا وحيسيو أو جعلي هاي إنه ما ولبا أو هذا أكتسا أنا جو يان تدي لا يوين تدي وحن حسين جاي عبد آدم حاد عبد قيس أو أنا كسر قطعي ما صدق دقنيمو وإن شاء الله ما دو أن سو قد بنتو أيه كم إذا قريب تيسا إذا كان أنسكو أغني جبوتي ونو بند جاي إن يدي سي أنا جو أن استعمالي سبب تو آه إن سو جو معلن كي جاش شافنا أي تهاي إن سو جو وجدة ولا أنا جو وجدة أنا استعماله ما كعبد آدم حاد ويان وفق أن خلدوا كي أنا جا أوه تهاي ما شاء الله إلهي سنها دايوان لأن هاي دمنتين إلهي نود دايو أن سو قب تو ما سد الله بعد يوم كفر دون برنامج كنا وما سد دقنيمو بل ما سد عضو تفاسير نجسينية نوفا فاهينية نوشرحية الله دايمنو ما صدق دقنيم وجدوني كل دوم بيكون بلا مساء أو أي كم تهاي نفط بلا آدم كوني تهاي نف حاجة حمانتها وحق لسان أنت بنصيده إلى هاي بشري يو جدوني كلا بدن أنت وجوه هو يسوي حضانك تاون حكوجو إنه كتير وحوي قبي جا أما ما صدق إن قيمة هاي تك أولى ضحي أو وقت يدن دم بعد موتين لما جهابي أما سك قلدن لا يستعمله إن ما كان قيمة هدبتها إن أي تك أولى ضحي أي كهلا صح دقنيمو ما كا صدق مجيئك كم مقتبة وحوي دقنيمو ده أي ما صدق تلمام سوى حوي أنت هاي ستة مسلمين ته وقت هذا كان صدق وصولك شجعي ده حاين يهين ما كا وحي تجي سام ما كذنب إلا يو وقت جي وصولك يصدق أود له هاي المسلمين تو ما أنت هالك اللي تاجي هاي ده كده يا حجاري إن النجوى دافك هنبا لكن النجوى عن صلاح نج النجوى دمائي تنهج كده ما نسا أنا يكون هلمامين برسن كي جو حكوتش يا أولي هاي عبد آدم حد عبد قيس أنو صوبان دقي ما نجيبو تيسكو أغني إن أيدا أنو أنا استعماله أنا جو وجود دخله ما كا أيدنا ودقنين سو قابو يستعماله مال نو كله اللي أنا قابو نستعماله مال بنك له اللي يا ما كا ما صدق واحد تري دلها سجى حنون كله هنكو ضيقة يعيل دعده هو ين لقو ديو دحموين كم بحو دحموين كم بحو دعس كيا دباعته ده وموه الله طاي عيب بيله دي سكلا دوين كل دين تقو ما جدو هل كده يقدر لقى هلو inkastoo uu daba galo dibin daabiyo mooye dibakaatsi kama helo inkastoo dambaab galo kulku daal la kala baxo deef wuxuu u tiriyaa duufaha waqtiga iyo wuxuu daaim soo hogay inkastoo uu qofku khalad la yimaado hadana markay wax ku dhacaan xaq Ilaahay iyo duufaha hoosri tahay dib u noqda inkastoo danseeg iyo gunimada u meeldayo distixanafta lagu shubo inkastoo diyaasado hawlihiisa dayowgiyo kulka deeyo laga dhigo dib waxay ka noqotaa danigiisa kuma jiro dhumooyin lagu falay inay tahay ducdiiso misna duunka hoosiyo dubaaqiisu maba gaan dakanooyinkiiso waxa dayfta loo suray daahay oo kitaabkii loo qaybshay dunidu ka yaabin duudsiga inuu yeelo dooldool waxaan uga dalleeyahay dambi qabeen nin daacada daalo u nacibiyay waxba hawo daaweyn waxaan uga dalleeyahay ninka dooni haace dakhalada ka gooyow damacaagu liidiyo waadada tabaahida waxaan uga dalleeyahay dulciyo humaagiyo daabaciyo fashaxaniyo gabashiyo daayinkeed habka deelka loo qoo ama daahan loo dhigo nin yaqaanay dalandali kolba dogob ka faalo kolba dacal ka maanso kolna daalka ku keen iska daasho daasho waxaan uga dalneeyahay wuxuu diidan baajiga in la wada dudumiyo hadii la iska daba maro tixdu damaq ma hidisee hadaan duunka lagu sidin daajada ilhaamka iyo hibaduuga lagu saxo afku duluc ma sheego iyo dood mugweyno xub laga dilaacsho kuma deeqsha hadalkay wuxuu deeyan ayaa jira abwaan diyad weyno danta baylahdaadiyo wada doogsin gaarki waxaan uga dalleeyahay inta madaxu daalay diqi iyo tuxeel adag diiwaan ku cuysiyo inta dalaynta hubisee daadihiinta qaaniyo inta daba galaysaba nin waliba dayankii dayqiisa ku kumay waxaan uga dalleeyahay ibadii dalaysnayd maansadii duuftiyo danaheena fulin jirtay ninka duunya siistee halka dufanka laga helo deen lay ku qalay oo alla dooyba tahay waxaan uga dalleeyahay aniguna docsheegi habka eeyga loo dumo sida la igu daabacay duus iyo afkaayo dood iyo mulaaxiyo tixdada baa loo dhigo dirham iyo hiyaaliyo kuma iibsha diina
من الهوس ودا دقي دوش سه ما داي دايو طول مواضيع ما تابعه عاب طلب لكم ما هذل تدنا فانك وما عوجن دو تاجا كيف كيقب كلمات دنانية وحن بعندن أقدر دقي هل كلا جود دوبو بشد يد دوينه هن هذا فقط تبايو عيد يد اللي دان دلا دعك عليا ما تدد يعني يقويس كلا تيوبان أقل لا بدي على دم أوجو جلايو نكل دون كلا جن عيتل هكذا كديان دعودي سأون كيود بدها أوجيا نفج عيل كدقيو طلنت يا حبالها كود بول إسلي هاي أيام وانا دويو وحل لجود ضبيبو أما لجود دويو طبك أوجو حتجيا أفتح مطابع إذا أنت يا مدي جهو تعرض كله وباجيا تق عليهم ويا إيمان كدني جيو ذكر جيا حديث كيو دين تيا قوة عن كا تجنا أنت قبوجي رحمة دائم سوه جي نفتك وبطا أنت وحنو قد لنا هاي نلاش إنه ده إسناه يحب كلو تزال كلو تك كله أو هول كلو أما لو دكان متو دكان شانكو بيرني هدان هدان دوكس جيا وحباش هذا هدان دو قال قو دين طيح يا عد عاد يا علم دو تلا قو تقو دك دك تود وابين تدا تود واقيب وحي دو بدقيان دقي حقك ملا بلن هو سود دقو وسي عدلا دا إنتان ديك عن كقادة شيك هذا دبول كله هدي عبنا دب قيدا هكاك فيدو وحي تهيد دوينو دايمو وحمانو ديك سيو الله يو بقول كيد الدنيا دني إيه اللي بدأ داود إلهي دل قاضي الدق دي سبضن تاي أما أنت سدهب كي ديت ضل جبيها بدل جود باشيو دوحية بيها إيو طيب ماذا كفى بدن كم أبو شد وضوب تقل قرا ما دقيه ديب كيو أدقون كي حصول كي أضاته دل كل نافلة آيدل صلى الله عليه وسلم لا ديا إدن كود دب كل كي لجود دم بابي لجود دوبتي دقيه إسكدب واجيو طاد الله هو جوك سدي waba kiidig yidiye dowgii madiniyo dowga madiniya dalkeeda beegsaday qolkii uu dadaalay dacwadii uu hawl galay waa kuwii dagaalkiyo deegtiya colaadaha dabaweelkii hooy iyo dhaliyay duulan xaq lama dabaalo dilka lagu ma joojey maka dowga loo maaw sanabyada dugaashaday waa tii deeyaankiyo dabal iyo tuxeel daba iyo tuxeel adag lagu laba dibleeyay damdegiga laga dhigay daybo rasuulkuna sallallahu alayhi wasallam qodobada ugu dambeysiyo dabo maanka lagu dhayo anta daama nagu yiri dabadeed halka ayo habigeena dacalkii loo duukiyay xaqiisay dunida ba ka dheelmaday dawladda ba gadaashi afatii la dayay dan wadaagta laga dhigay waa kuwii u dalab galay diinta lagu hagaage ana waxaan idooye qalbigayga diifiyo waabay dadaya waa hadal daawayno khalis faaris u daabacay markaa halka hadalka daawayneen sheegayo waxa weeye خالد بن وليد أيا كدولة يدركن إيران أو يهستين قلما جوسي ولا رايو تبكى عبودة مكا وحيابها إتابتي وحكم ذا وحقود ذي وحقوق وفاهين دجنينا أو كل يهي هدية دون سين إن نبض هشام وذهل سين إسلام ماذا صوها هدية كلا ديدنا وحيدين إذا نقول جوجا هك جيدة أو جعلسة نقول شو جعشين مكا وحيد إتابتي أيا كم تهي مكا وهذا الدأوين خالد فارس ضابعي نفيه ندي يو هديا دكسونيو إنو نلالا دونتان إسلام ما هدينين هذا هذا الكديدنا واحد دولات كصوغلي هجو هجيريدا أضي دياسة نلال أضلاتان ده حان دوشا سياسة واقع دار عيد كينو كجوني مكا لنا دلعية شيك هذا دبال شيك هذا دل دلان كي هديا أبن دبق يدا هكاجا في دو واحد تهيد دوينو دين يو وأنا جيدا قنيا ضدني ما يو damee iyo xishood iyo daan iyo xaqdhow iyo daacad iyo sinaan iyo dulqaad iyo hufnaan iyo dabciye midnimo iyo hadaf iyo dadaal baan nolol uga dab qaadno dadku nagu jeclaaday halowsiga da'daydu hadii ay dawaha cid u dayatay aado dusha ay ka fuuleen dayaxani aad aragtaan deegaan ka dheeyo meel duugsan gaar baan danigeyga ku hayay maxay tahay dadweynow deegan waaga lagu dhacay iyo dabaqan xeerade dulmanaanta lagu tolay halowsiga da'daydu hadii ay dawaha dusha ay ka fuuleen mid inta ka doohon waxan duunka lagu hayn deymadoodu suwayn baan dagalka hoosiyo dubaaqayga ku hayay maxay tahay dadweynow sibiq dabinka loo galay duujaaga hoosiyo dulin iyo qaniinkani ajasheena duugiyo umadani daliganeed ka casaaday day xuyey dhahashada cadceedana degmadooda laga helin dib u dhacana gaadhiyo dilaleedan haysiyo dibin daabiyada naba naftu daah kama ahe aniga iyo dadkaygiyo intaan dambi wadaagniyo abwaanada dalko idil doobay ku leeyihiin daladhacana gaadhiyo damqashadan haysiyo bulshada dadweynaha dayacnaanta lagu xiray
الله إلهي دنيا يوم الدنيا به هو دخسية ندوه دلوع دنيا عد مقاشين لده مي أبوان كي مسد دلين جيه دمي سيا يبالة وكل كمل جداكيو عدد دواجو أجي هلا يا بي دوتسجا وأنت أوساق تيسو عبد القيس كل هاي جدا سكاس كله وحن وقتنا لا يهاي مد وود بلاتي لجو دلي دمينيمو مد وود لابتي لجو دلي دمينيمي دول ميقات كتالنتي دقنيمو وام هاي وحن وقتنا لا يهاي هبت هاك دناتو دنبها وهم شكته maga baad oo iyo in adeeska xabto dadka kale aqoon iyo dagaal lagu hagaajiyo higsi kubada wooban maga baad deeyo in diinka qalataan dadka kale na gool iyo duud iyo lagiyo bari dibada la seexdan maga baad dowlaabiyo in diirad keensanin dadka kale na heegiyo dakad iyo washada iyo duni kale abuuban qaleelahay docdaydi kulkan daahay waa baga in aan dibada meeyo dhigay daba weeyge anigoo dayobo deeqan waaye socodkii dabaylaha wax qaadiyay haduu dadku ila tagay hadalka ma dambeyntii waxan dood ku xiraya umadeedu digashada kulumbay ka diga hoogan ama way ku daaimi haday tahay dabaal iyo mid u dhalatay dunyay haday tahay dabaal iyo mid u dhalatay dunyari ma sha Allah tabaarakallah hadii aan inta kaga imaado maansada aad kiyaadka macanka badan su'aal kale aan jeclaan lahaa inaan macaw ku weydiiyo madama dadku markay qaab ahaan iyo arag ahaan ku arkaan waxay oranayaan talo su'aasha ayaa noo weydiiya talo su'aasha ayaa noo weydiiya su'aashan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay marka laga reebo shaqadan al ahaal abuurnimada amba abwaanimada ma jirtaa shaqo kale oo dheeraada oo aad qabataa waqtiyada isku dhaafsan oo kale haa way jirtaa waa macallinimo waan garsay aan soo qabto maansadeena xigta oo aad badbaado maansadaasina aan la wadaagno bulshooyintiina daawanaysa maansada badbaado iyada waxba tafaasiilayn ma insha Allah dadku dulucda ku jirta iyaga ugu dhex tagi doona marka waxay tidhi bismillaah raxmaan raxiim boqokay naftani bilowgeedii hooy abuukeeda bilan kolkii uu boqay xinjibuun iyo kaba beeyay dhiig ayaa baadka iyo waxa bala ku heli buugii qonaa lagu buuxiyey bugta iyo dhib iyo baahidaada iyo bay hoofkaagaba basha kaba dhammaan kuba kala baayay noloshuna ballaadh xaddi baaxadiyo iyo waa badweyn lagu baadayey bini aadamka dabcigooda badan beejiyo waaq lagu baahine boqolaal dad baabaya kula jiro maantana bilkhayba khadaada naca boqolaal dad baabaya ku doonaa kuba baabayo bima aad u daan kugu buufiyo maantana ba iyo badootaada iyo baxa kaaga naceb iyo balaanbalka boqolaal dad baa kuba baal socdo bulsho iyo hag baa kugu beegane inkastoo bidaan bala kuu lulaan baad kuu dhigaan buulka kuu goglaan kula boohiyaan kol haday bog iyo beeka kaa jeclayn baydada xunka ee bishimuhu ka timid ha u badhaq nuqlaan boqolaal dad baa balbal kugu shido baqa kuu xadho kuna baabaashe inkastoo bitiyo bunduq kuu sitaan bahdil iyo colaad kula baafiyaan kol haddaanad bahi mudan iyo barhkeed aad bilaansan oo aad bayaamin karin qofna badanku yuu ku ballaarsano qofna ha u ballayn waxa loo baydhigin ha ku baadino bitadaabka iyo bilaawihii aad kaa howlo boodino boqontii hajayn boqolaal dad baa baadi sooy wacad balan aad lahayd baylasho dhigee boqolaal dad baa axdigii booboy beeka kuba hayo buqshinkiisa iyo bilicdiisa wada boqolaal dad baa beesadaada iyo xoolahaaga badan kugu beegsado kolkaa tahay bestaa kuba booqanine boqolaal dad baa kolkaad baahan tahay baadaada iyo beydkaaga tuban boqolaal dad baa bahbah iyo qabiil kula baal socdo kuna beehaqe boqolaal dad baa bini aadamkaba baacaad ka tahay aan baanine boqolaal dad baa baxato iyo bacad iyo kulayl kaagala baxe boqolaal dad baa baashaada iyo bidixdaada uun isa soo bide boqolaal dad baa masabkaaga bilan u bukaan qabo kuna booyaye boqolaal dad baa basambaaska iyo bayd aad u culus ku bahayqsado oo aad baajise boqolaal dad baa biligtaada iyo bildhaantaada naca boqolaal dad baa bashaashkaaga iyo bakhadaadu duun boo kula sugayn bini aadamkuba kul hadday been iyo base aad u daan lagu baanto oo bimadkoodu yahay balwad liidanoo wanaagii la bidiyo baxsanidu la tahay mayay baaqdayoo ka boqoolayaan baybaysiga wakood waxba ha u banbixin ha ku buuqinoo ha ku beecdaan inkastoo wax badan yacyacoodka baa ka ahaa bulshooy hee dhowaan bogto waan bislaadaye nini baalma oo budna ii sito waxba buufka iyo biqil haygu tumin batalkiiyo wakii balafaa ka timid buulkii masbaa baal kaga jiyo bahalaal socdaa dudutii bakaday bahoshii dadnayd bacuud qaysay baa ka dulbuuxsantay mabanyaasadoo waha ku baydhinee bidixuun ka joog doonidii badweyn badda jiidhayse baxnaanada lahayd biyo soo socdaa ku butaacay oo booqadoo gale nini beeluloo waxba haybul xamin maadaa badqaba baabuurkii saxnaa boolka siibtay baa shaagagii baxshee ninbaasadow bahiyay hawadin beehii qodnaac dee ku baahday baa biqilkii cunto waa bannaan haddee nin bustaan lahow beenugeylka daah
وان كبوان ايان نين باقا قلو بني ايان لغيد اسكو بيسادو وابي بو تنتا بادن كي كشي باوا وادكا بيجي شنان نين كبادلي بوكا اوتاي حولا كبا بحشو عدو بيما اه عدو حولا كلاب بحو عدو بيما اه بادي قوب اهو اسبهايستي بحبه داد علي بلغي هفنا بها القوسي با برتن كي غالي نيكا بيتيو بيوا شلكا باد كي حالنا قوم بدلي با هامهي بجو وحا بادايال بدو وييني نين بساسي و بوعد كي هدين بلد كي وعنا عدو با هاي با كوبا هيستيو هد با بوبا يو هد با بوبا يو بد بادانا اللا بو جيگاد هاي نيكا بالما او با ايه ها اوران واتا هاي هدي يعني تاكي غي مادو من سادا بد بادو إن مرحلة دي كلا دوانا ايهد كوشرتي ابواني مذا أما سأعود ودي مشرا دباتوين أما عقبضو كهوري مدي أو كقبسدي أذية شخصية ذهانت هذا والله يوتا إن نلش سدي نلش عيو عقبضو بدن هاي أيو فنكون أو عقبضو بدن هاي إن أنت وجو بدن وحن عقبضها كهك جاي وقت جي هو إن كو دحجي حاجة هيسها لكن أنت ضمبي مدو إما كدو وقت تدوه إن هيسها وانك بحاجة قبل يوم تيجي marka gabayguna caqabad ayn ka samalehe waxa weeyaan inaad adigu soo naqdisiyo inaad bulshada hor keentaan weeyaan laakiin intii hore ayay mushkilad u badnaayeen oo ay ahayd in cidda u dhiibayso habka ugu dhiibayso fan in maadaama tahay abuun daaya dadku badanana aanay kul tixgelin aanad kulahayn ay noqonaysay dhibaatooyin badan inay kaas kula soo wajahaan ama ay abuunin kale oo de adiga ka weyn oo meeshii taagan laga qadeeyo ama iyaga ay noqdaan xataa inay jaclaayadaan ba inay ka hoojogsadaan ay kugu deeyaan fanaaniinta ha fanaaniinta iyagu yiraahdaan ba deemay in oo xataa waqtiyada qaar kooda ay timaado inay qoloqoloba timaado in meelaha qaar laakiin markaan imi ka baxay ma ka caqabado sababtoo ah gabaygu aad ku xidhan yahay soo bandhigitaankiisuna wax weyn ma ee waa tahay ee muxyadiino gabaygii kugu horeeyay ee aad tirisay sad noo sheegtay heesana waad qaadaa abuuna waa tahay oo mansooyinkii kale xagan aad ka wadaa gabayadaadii heesihiina fanaaniintii baad u tirisaa markii kuugu horeysay gabay baad tirisay mise hees baad tirisay mise mana xasuusataa wallahi heesaha waan tirin jiray waqtiga hoowan bixin jiray laakiin imi ka waan iska daayay laakiin wixii ugu hooyay anuu aan sameeyay hees bay ahayd caashaqa dalanbaabi bay ahay ayaa la oranayay heestaas laakiin waa sugaantayda maadaama qofku uu yahay qof isagu guugooya oo kulan la tagaya halkan taagan Soomaaliland jooga kulan Djibouti tagaya sugaantadu intaad kulba hayaamaysid waxyaabaha qaad ayaa marka qaad adigoo degdegay ay ka lumaan marka maansadaas muxuu ahaa heesta dalanbaabi iyo laba maanso kaleba way iga lumeen oo dib uma helin kamana xasuusto waxyaabo badan laakiin maansadii ugu hooyaysay gabay ugu hooyo gabay aanteeyo gabay ganduqnimo ayuu ahaa oo maanta nasiib u yeeshay inaan halkan aan ka soo bandhigo waa tahay ma jeceshahay heer aad gaadho abwaanimadaada maadaama ood heesihii deysay ood abwaanimadii oo kaliya iyo gabayadii aad u gooday ma jeceshahay inaad heer weyn ka gaadho sida abwaan hadraawi oo kale wallahi hoota hiigsi waxa wanaagsan waxay tiraa Soomaalidu ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago hoota kulli waxa wanaagsan inaad ka mid dhalisid waxaan adigu aad u hindistay laakiin anigu taan jecelahay way ka duwan tahay taas waxa weeyi gabayga markay hees tahay waa micno kale yeelanaysa laakiin markay gabay tahay gabaygu waa wacdi dadka badankoodu waxay u arkaan siyaabo kala duwan aragtiyaal kala duwan bay u arkaan laakiin anuu gabayga waxaan u arkaa in wax lagu saxo dadka qaarkood in la mucaadeeyo oo la siyaasadeeyo oo qolo lagu eeyo waxaas ay qaarkood u arkaan laakiin anuu waxaan jecelahay bulshada kolba halkay ka leecdo ayuu qofku ka waaniyaa tan kale ma taqaanaa muxuu ahaa in abuun hadaawina waxaan waa hibada oo hibada marka ma taqaanaa muxuu ahaa qofku kolba eeyadiisu halkay miisaanka ay leeyihiin unbay dadkuna ku qiimeeyaa waa tahay haddii aan intaa kaga imaado su'aalaha aan ku weydiinayay waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto maasada ugu dambeysay barnaamijkeena oo ah waan qalay jacaylkii soo markaan magacaasi maqlay maxay diiro dee waa arin la yaab leh jacaylkii oo idilba mid jiraba tiriyo waan qalay waan qowracay gabayga waxa uu sabab ahaa wiil aduu saaxiib ma nahayn aqoon ba naga dhaxaysay badanaa ismaan u dhexgali jirin laakiin maalin aan wada fadhinay ayaan ka dhahday inuu imaad weyn haysto markii aan iswaaysanay hadalkii gundagalnay qisad aad u badan oo xaggan ka soo tuujimi kaayn aanan ka soo muxuu ahaa tabin kaayn oo aad u dheer oo jacayl ah ayay gabaygu ku saabsanaa
markaa qisadaas waxa ahayd laba wiil iyo gabadh baad ay isticmaalaa muddo gaaraysa in badan ba ilaa dhow sanadood markaa gabadhii ayaa dhooftay markaa ninkii wuxuu yiri waan iska shaqaysanayaa buraanu adduunyo jacayl gabadha ugumaan soo noqon way isku waxay ahaayeen laba qof oo aan isfahmin laakiin isjecel markaa waqti walba way islayn jireen khilaafku kule wuu jira haddana way soo noqonayeen maadaama meesha jacayl dhex yaallo markaa gabadhii way dhooftay ka wuxuu yihi anuu adduunyo jacayl ugumaan noqonay marka qaar baa waxaa iska jira dee jacaylada dhexdooda in qofkii aad ka tagto lagu berberiyo lagu raaniyo qofkaas qof la hoomo ahayn maxaad dee aad ku tagtay malaha adaa khaldanaa dib buu dhaleecayn ka bilaabay kaasina wuu jiraa jacayl fara badan oo saaidintiina ka badane muddo badan markuu la socday iyadoo waxba aanay dhicin markaa waxay tiraa soomaalidu wax wax kuu sheega ma weydiida wax wax kusiiya ood weydaa markaa ayuu wiilkii ogaaday inaan ninkani aan dee naf loo haynin laakiin dad kalena layskala socdo oo adu dee halkaas adu dee inantii howlaheed iska fara badan yihiin oo isagiina uu meeshii ku jira laakiin isagii salay ka tahay sax markaa gabayga halkaasuu kasoo boqaday markaa gabaygu saasuu ku yimi waa tahay haddaba aan bilaabano gabayga waan qalay jacaylkii wuxuu yidhi qoomaamada jacaylkii iyo cishqigan qoolka igu hooshay wax badan baan hilmaamkiisa qabay qaati iyo buuqee ha yeeshee qaraan baa igu galay lagu qasaaoobee qoomaamada markuu ii fufuray qanca la'aantayda qalbigayga waataan ka jabay qiyashadii siiye wuxuunba ay qaado wadnaha qiyo u xambaashee hanku qaayib muu odhan mar kale qalanjo naagoodee naftii qanaca gaadhee go'aan qowlka ku dagoogtay qaladkay gelisay haddeesoo ii qaban maayo uu ka qoomamaynaya hahe qoomamuu taagan yahay waxaan igu celiyey ayuu dib hahe markaa mar walba waa wixii uu soo dhaafay uu dib ugu noqday buu ka yaaban yahay wuxuu yidhi quuxleyda bilicleyda iyo qaab kufaaxeeda yatii aan niyadiiyo ku qoray maanka qolalkiisa qooshahan yegleeliya axdiga qoontay wacadkiiye naftii qanaca gaadheen go'aan qowlka ku dagoogtay qaladkay gelisay haddeesoo ii qaban maayo nin mucaasho qaaday baan ahaa oo qaatan weligiiye haweenkuna qoyaanku iyo duxday kuba qamaamaane shan kastoo jacaylkuu dahayn qaash la'aantaada nin dhisqaayiboo kalaa tahay qaybna kulahayne yatii aan qiimayn darteed u dhigay qaaya danahayga kolkii qabadka buuxsatay ii tiri quuso keligaayi naftii qumaati uula boodayee been qurqurinaysay qaladkay gelisay haddeesoo ii qaban maayo markaa waxbuu tusaalaynayaa gabadhii gabadhii imika intaasoo kamuu soo faalloonin qumaamadii iyo wixii soo helay iyo dhibaatooyinkii wuxuu u tusaalaynayaa adduunyada iyo waxya buugee taataabanayaa xikmadaha adduunyada jira qasnadaha adduunyada hag baa qaatay oo helaye quuska iyo cashadaba hag baa qaybiya ku lahaaye geesi mabu qaqoomiyo doqon farax la quuqaysa sabool qaan la daaliyo mid aan qaali ka cadhoonin iyo mid qaniimo weyn loo qalbiga taaji ka ahaaday caamiyaha indhaha qabin iyo midka aaga qeexqeexa nimay waali qaybtiyo nimaan qiilka ka hayaamin qumanay adduun waa intaa iyo qaar kale oo badane kuwii qaxwaha bixin jiray inbaa caydha u qafaalme qabyo weeye noloshee markuu qaadee ii hiisho qolqolkayga ha isku ima waan qalay jacaylkiiyo buri dee haba ii soo noqonbaba waan qalay jacaylkii wuu soo tusaaleeyey wax badan buu ka soo sheekeeyey wuu ka soo in badan buu soo tilmaamay qoomaamadiiwsoomaray iyadiibuu haddana wuxuu tusaaleeyey oo waxay taasi ku tusaysaa qofka jacaylka ahayo wax badan buu xeeyeyaa isagoo doonaya inuu go-aan qaato ayuu haddana wax badan xeeyeyaa markaa meelo badan waxbu u tilmaamay markaa wuxuu yihi ugu dambayntii aniga ha igu sugin aniga dee waan qalayba waan dhameeyeyba waana maansada keliya ee jacayl aan weli ma taqaanaa muxuu ahaa wax ka alif waa tahay maansadaasna intaabay ku egtahay inta aan khadka ka bixin hal mid baan ku weydiin lahaa ayaad jeclaan lahayd maanta inaad halkan ka salaanto amaad salaan u dirto saaxiibada hooyada faamiligii dhammaan horta wallaahi faamiliga cidi soo koobi mayso qof qof loo taaban maayo faamiliga gebigooga dhan wada salaamaya dushaadiis taalintiin baan leeyahay asxaabtana qof kolba qofba qof baa ku weyne inaan saaxiiba nahay oon isku magac nahay isku dabeecadinta ugu badana nahay abwaano sideed oo kale ah muxuyuddiin bakhad cabdirasaaq oo ku magac dhehe muxuyuddiin qayska oo jooga qaahira ayaan aada u salaamayaa waxaa kaloon salaamayaa axmed cabdilaahi jaamac xasan migil buux labadan xabiib dhaba qaasim faysal bakhad maxamed duhu cilmi iyo asxaabta inta kaloo dhan aad baan wada salaamayaa cabdi xuseen baakaale dhammaantood ba aad iyo aad baan u salaamayaa.
anoon iloobayn adiga iyo dhammaan howlwadeenada Star TV oo aad iyo aad si mug weyn laygu soo dhaweeyay xanuuntooda. Wataayda wadayaal waxa la gaaray gabagunti iyo gabagabadii barnaamijkeenii hal abuurka galay. Barnaamijka mar walba waxay idin soo gudbiyaa. Ay xamsa woowo oo aan markasta umahad celinayo kameramaanka aadka iyo aadka u qurxda badan leh. Aniga dhammaan barbaarta Star TV waxaan idin leenahay intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaan inagaga tegaynaa sidaa iyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.